ku bilaawnay ololaha doorashada gudoonka cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbad Hoose. Maxaad ugu kordabaasha ayaa warkan si faahfaahinaya. Magaalada Kismaayo xalay waxa ka bilaawday ololaha doorashada ee gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland ay ku xigeenadiisa shakhsiyaadka u tartami lahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland oo shalay lagu dhaariyay magaalada Kismaayo ayaa bilaabay xalayba in kulamo ay la qaateen xubnaha u sharaxan xilka gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenka koowaad iyo labaad. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay xubno musharaxiin ah oo u taagan qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland oo iyo waliba ku xigeenada oo ayna u tartamaya. Xubnahaas ayaa waxaa ku jira gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jubbaland ee waqtigiisu idlaaday oo mar kale isku soo sharaxay iyo xubno kale oo ayna doonaya in tartan adag ay wajahaan. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa shalay lagu dhaariyay magaalada Kismaayo kadib munaasabad ka dhacday magaaladaas oo ay goobjoog ka ahayn xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka, guddiga doorashada iyo ka qaybgalayaal kale oo ku sugan oo matalaya ururada bulshada rayidka ee Kismaayo ku nool. Kulankii ugu horreeyay ee yeeshan xildhibaanada kadib dhaarintooda ayaa waxa ay iskaga dhex doortay ninka ugu da'da weyn, kaasina u doorteen Sheekh Cabdi Yuusuf Cali oo loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha ku meel gaarka baarlamaanka Jubbaland oo maantaba qorshooyaa fadhi ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo uu shir gudoomiye kana arrinsadaan doorashada Jubbaland. Sida uu qorsheeyahay, doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxay bilaaban doontaa inta u dhaxaysa 14-ka maanta kulanka ugu horreeya ku yaalan doona magaalada Kismaayo ilaa 16-ka isla bishan oo ah waqtiga ay ku egtahay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka oo la doonayay in xilliga la doorto. Habraaca guddiga doorashada xilli hore ay soo bandhigeen ayaa waxay ku egtahay in 26-ka bishan ay noqoto maalinta ugu dambeysa ee doorashada madaxweynaha, sida ay hadda wax u socdaan marka loo eego iyo qorshaha guddiga doorashada ee xilli hore ay soo bandhigeen. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf waa falanqeeye arrimaha siyaasadda Jubbaland kuna sugan magaalada Kismaayo la hadlay idaacadda Risaalo waxa uu sheegay in sida wax u socdaan marka loo qiimeeyo ay suurtagal tahay in doorashada jadwalkeeda ku dhacdo. Waxa uu sheegayaa in xubnaha garabka kale ee kasoo horjeeda ee mucaaradka ee madaxweynaha Jubbaland ee xubnaha musharaxiinta la diiwaangelin in awoodda ama doorka ku yeelan karaan doorashada la qorsheynayo inay dhacdo ay noqon karto mid aad u yar, maadaama awood ahaan maamulka magaalada Kismaayo ay gacanta ugu jirto maamulka hadda maamulaya Axmed Madobe iyo mucaaradka ama xubnaha dhaliilsan siday wax u socdaan aan dur badan ku yeelan, taasoo keeni karta in meesha ay ka baxaan garabka kale ee culayska xoogan kala kulmaya madaxweynaha Jubbaland. waa mid guddigii hore ay u ixtiraafeen aqoonsadeen ayaa aqoonsiga kala noqdeen oo welibana dee guddi mustaraf ahaa. Midda kale ayaguna ma midaysno oo mucaarad midaysan oo hal meel ku midaysan ama hal zaciim oo u hadlayana ma jirto. Midda kale saddexaad, ma muuqato awood xagga dhulka ahaa oo maamulka ah, hadday ma maamulaan Kismaayo ayagu Jubbaland ma maamulaan. Marka uun waa nin oo xanaaqay ama siyaasi xanaaqsan oo ama hotel iska jiifa ama guri jooga weeye. Midda kale ayaa laftooda ma mudaysno oo qaar baa laga yaabaa in aynan ka marnayn inay raadsadaan xuquuqda siyaasadeed ka maqalaankaadaxgaralakin waa ragga ugu tunka weyn soo maxan oo Jubbaland marka la yiraahdo hadda xubnaha Axmed Madobe kasoo horjeeda hadda mucaaradka marka laga hadlayo maxamed ha joogaan ama ha joogaan Kismaayo shaksiyaad ha joogaan, laakiin hadda mucaarad oo legitimacy ama sharci haysta ama awood haysta oo hor istaagi kara doorashada hadda socota ma jirto. Laakiin waxaan aada rajo soo dhaweynayaa dulqaadka maamulka dowladda Jubbaland ay muujiyeen oo inaan u faragelinin siyaasiyiintan, aan caqabadayna ku keenin, ayna hubeeda ugu tegin, welibana xataa amnigeeda la sugahayo oo magaalada Kismaayo oo amnigeeda u sugan yahay wanaagsan ahayd, xataa ay joogaan media ay la hadlayaan oo saxashada soo saarayaan. Waxaan dhihi karaa lafteeda waa bisayl 7 sano kadib Kismaayo lagu talaabsaday, waan oran karaa meesha muuqata. Dowladdu ani waxaan islahaa waxay qaadan doontaa tallaabo. Ma jirto istaraatiijid midaysan ay dowladda federaalka Soomaaliya u dejisay maaraynta doorashada Jubbaland, waxaana jirta kala aragti duwanaansho sida ila xogaal ay noo sheegeen oo mas-uuliyiinta dowladda qudhooda ay ku kala aragti duwan yihiin marka loo eego waxa Kismaayo ka soconaya. Kismaayo hadda waxaa ku sugan mudanyaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kala kooban golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwaasoo deegan doorashaduna ay tahay magaalada Kismaayo ayna goobjoog ka yihiin waxa halkaasi ka soconaya.
shalayna ka qayb galaya munaasabadda dhaarinta. Ila xogaalas waxay noo sheegay in suurtagal ay tahay in maanta wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo u badan saaxiibana kale in ay gaaraan magaalada Kismaayo si ay goobjoog kaga noqdaan doorashada la qorsheynayo in ugu dambeyn 26-ka bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Guddiga dib u heshiisiinta beelaha degan Galmudug ayaa bilaabay qaabilaadda ergooyinka ka qaybgalaya shirka la filayay inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda qaabilaadda ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi Galmudug oo loo qabanayo beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo guddiga dib u heshiisiinta maamulkaasina oo goor sii horreysay ku dhawaaqay ilaa iyo shan qodob oo ay ka mid yihiin 14-ka bishan Agoosto oo maanta ka bilaabanaysa ilaa iyo 16-ka ay soo dhaweyn doonaan ama ay noqon doonto soo dhaweynta ergooyinka shirka ka qaybgalaya, iyadoo la filayo 17-ka bisha soo aadan ay jula waa bishan Agoosto oo ku beegan toddobaadka soo aadan bilowgiisa uu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb shirka dib u heshiisiinta beelaha degan maamulka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo ciidamada amnigana ay feejignaan dheeraada ay ku jiraan. Odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ugu baaqeen beelaha degan maamulka Galmudug dhammaantood inay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta, kaas oo looga hadlayo aayaha iyo masiirka maamulka Galmudug ayna diyaar u yihiin qof kasta oo tabasho qabta in lagu xaliyo miiska wadahadalka inta lagu sugan yahay magaalada Dhuusamareeb shirka 17-ka bisha Agoosto. Waxaan horta u mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda dhexe oo isku kaliftay in Galmudug wax noqoto oo tagtay dhammaan gobollada. Wixii dowladda ka horreeyay wax saa yeela ma aan arag. Degmo kasta waa ay tagtay oo Galmudug ka mid ah. Laba bilood ayay sidan kala qaban. Waan u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay agtiisa maado ka gaarto. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa nimankii nabadda maanta lagu fadhiyo Gurceel. Ilaahay baa keenay nimankii ku sabab lahaa anigu Galmudug oran mahaye oo Alsuno war jamaacan leedahay. Waxaan aad u bogaadeynaa ciidanka Galmudug dhib badan soo maray, haddana weli aan la kala harin. Qaabka ay ku socdaan iyo dhaqankooda iyo sida ay ahaayeen dhammaan waa bogaadeynayna. Waxaan leenahay dadka qabiilooyinka oo 11 qabiilo ah, gogoshu waa fidsan tahay, waa magaalo madaxda, waa Dhuusamareeb. Si kastaba, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka socda diyaar garow ku aadan qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona si weyn looga dareemayo deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay. Waxaanu xusid mudan in shalayba ay sii bilaabatay in wufuudda ka qaybgalaysa shirkaasi ay sii xaadiraan magaalada Dhuusamareeb. Markana taliska ciidanka nabad ilaalinta midowga Afrika ayaa sheegay in xoogaga nabad ilaalinta ee ciidamada xoogga dalka ay qaadayaan gulf military oo ka dhanaha deegaanada ururka Al-Shabaab uu ka arrimiyo. Wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madax ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ambassador Francisco Madero ayaa shaaca ka qaaday inay dardar gelinayaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wakiilka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in labada ciidan ay qaadi doonaan guluf ballaaran si ururka Al-Shabaab looga saaro wadooyinka ay sahayda u maraan ciidamada iyo badbaadinta xarumaha bulshada. Ambassador Francisco Madeira ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii ururka Al-Shabaab looga faramaroojin lahaa dhulka uu maamulo laguna wareejin lahaa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ambassador Francisco Madeira ayaa soo hadal qaaday xiriirka u dhexeeya ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika iyo ciidamada xoogga dalka, waxaana uu ku sheegay mid aad u wanaagsan. Todobadii bishan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cabdiqaadir Jakarta ayaa wararkii ugu dambeeyay faahfaahinaya.
rag hubaysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxaa weeraro khasaare kala duwan geystay saacadii la soo dhaafay. Waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay wadada u dhaxaysa deegaanka la yiraahdo Yumbis iyo magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana la sheegay in la beegsaday gawaari ay lahaayeen hay-adaha UN ee ka howlgala deegaanada gobolka Waqooyi Bari. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxa ayna sheegeen inay ku gubeen mid ka mid ah gawaarida hay-adaha UN, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen laba nin oo mid ka mid ah oo ahaa darawalka gaariga, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen tuurada lagu magacaabo Sino oo hoos tagta magaalada Mandheera isla gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, waxaana weerarkaas ay Al-Shabaab sheegteen inay ku dileen wiil iyo aabihiis oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Kenya ee ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Weeraradan kala duwan ee saacadii la soo dhaafay ka kala dhacay magaalooyinka ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya weli dhankooda kama hadlin saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolkaas ka howlgala. Ha yeeshee, waxaa inta badan gobolkaasi weeraro kala duwan ka fuliya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal xoogan kula jira ciidamada Kenya ee dhowr sano ka hor soo galay gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana ciidamada dowladda Soomaaliya ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab inta badan ay uga guuleysteen dagaaladii ka dhacay gobolkaas. Maxamed Oukar Dabaasha ayaa warkan inoo dhameystiraya. Todobaad ka hor ayay ahayd markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danam, ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Owdheegle ee Shabeellaha Hoose ka tirsan, waana degmo istaraatiiji ah marka loo eego degmooyinka gobolka. Waxay maamulka gobolka iyo saraakiisha militariga ay sheegeen in awoodda Shabaab ee Shabeellaha Hoose marka ay noqotay mid sii yaraanaysa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax, iyo weliba taliyaha howlgalka ee dhanka lugta Odobaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in awoodda Shabaab ee Shabeellaha Hoose markana ay sii yaraanayso inta badan gobolka degmooyinkiisa ay maamulayaan ciidanka dowladda Soomaaliya hadda gacanta ku haya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Masar Najax waxa uu sheegay in degmada Owdheegle hadda ay ka bilaabi doonaan adeegyada ay bixiso dowladda ama maamulka dowladeed, lana rajeynaya in la furo xarunta degmada, iyo sidoo kale waxa uu ku baaqay dadkii ka barakacay degmada Owdheegleba inay kusoo laabtaan. Idin horumarka ay ku xiran tahay dadaalada iyo guusha ay ciidanka soo hoynaya. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo in ciidanka la garab istaago. Annaga maamulka haddaan nahayn halkan, waxaan ka hirgelin doonaa mashaariic kala duwan sidii aan uga soo faa'iideynayba deegaanada Saliidii Aano ee Mareerey. Waxaan dib u furi doonaa isbitaalkii. Waxaan halkan ka hirgelin doonaa caafimaad bilaash ah, daaweyn bilaash ah oo dadka runtii si bilaash aan ugu daaweyn doono. Sidaas la mid a waxaan idin keeni doonaa gargaarkii. Taliyaha dhinaca lugta ee militariga Soomaaliya Odobaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in marnaysan joojin doonin ciidanka howlgalka ay ka wadaan Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegayaa in howlgalku yahay mid joogto ah, Al-Shabaabna ay ku baxsan doonaan meel walba oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala meelo badan oo waxaa jira muxuu ahay sheegay weli ay diiftaan iyo dhibaatadan ay kusii hayaan ay kula sii hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya maamulada kala duwan oo muxuu ahay heer gobol iyo heer degmo, ayagoo kaashanaya ciidamada kale ee amniga oo muxuu ahay sheegay hawshan ku shaqada leh. Waxaan rajaynayaa iyagana waqtiyada soo socda inaan sidaan halkan iyo meelo kale uga soo dulqaadnay, iyo guud ahaan gobollada dalka meelo badan oo ka tirsan baan uga dulqaadnay nimankan dhagarqabayaasha inaan ayagana uga dulqaadi doono. Marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala dadkaana, maadaama maanta uu maamulkii madaxdii ugu sarreysay iyo kuwii degmaduba ay nala joogaan, ayagana inay dhibaatada haysata ay sidii deegaanada horeba ay u sameeyeen ay tanna u samay doonaan. Isbeddel muxuu ahay sheegay degdegana laga arki doono haddii Ilaahay ogolaado. Mar labaad waxaan rabaa inaan u hadceliyo saraakiisha iyo muxuu ahay saraakiil xigeenka ee Alasliida. Wararkii ugu dambeeyay ee saakan ka helina degmada Owdheegle ee Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda weli halka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo baaritaano iyo howlgallo lagu baadigoobayo shaqsiyaad ka mid ah ururka Al-Shabaab in weli ay ku dhex dhuumaaleysanayeen qaybo ka mid ah degmada, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen ciidanka mararka qaar rasaas badan ay ridayaan ayagoo ka baqdin qaba in Al-Shabaab weli ay ku haraan meelo ka mid ah deegaanka
waa degmada oo dhegla ama tuulooyinka hoos imara. Degmada oo dhegla ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka dhaca galbeedna waa degmada dhinaca galbeed kaga xigta degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose, waxaana jiro dhowr jir hore sidan oo kale gacan ku hayntooda isku bedelay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. ugu dambeena dhegeystayaal, hogaamiyaha ruuxiga ee dowladda Islaamka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa ka digay in Sacuudiga iyo Imaaraadka oo howlgal military sanadihii lasoo dhaafay dalka Yemen ay kala qaybiyeen dalkaas. Mr. Khamenei ayaa sheegay in labada dal ay diiradda saarayeen arrintan, wuxuuna ugu baaqay hogaamiyeyaasha Yemen inay midnimo ay muujiyaan si looga hortago khiyaanada cadawga. Hadalkan ayuu ka sheegay kadib kulan uu shalay la qaatay saraakiil sare oo ka socday xuutiyiinta uu hogaamiyo afhayeenka kooxda Maxamed Cabdisalaan, kuwaasoo booqasho ku jooga magaalada caasimadda ee Teheraan. Waxa uu sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku guuldareysteen duulaanka military ay ku qaadeen dalka Yemen sanadkii 2015, ayna hadda doonayaan in ay laba u kala qaybiyaan dalka Yemen. Dowladda Iiraan ayaa hore waxaa loogu eedeeyay in ay taageerto militariga, waa in ay taageero military iyo mid maaliyadeed ay siiso maleeshiyaadka xuuthiyiinta ee dagaalka kula jira dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dibad jooga ee dalka Yemen Cabdurabi Mansuur Hadi.